muddooyinkii ugu dambeeyay deegaano badan oo ka tirsan Soomaaliland oo u badan kuwa miyiga ayaa waxa ka soo yeeraysay qeylada'aan ballaaran oo ku aadan biyo la'aan soo foostartay deegaanadaasi iyadoo dadka deegaanadaasi ay baaqyo kala duwan direen isla markaasina sheegay in aanay haysan biyo ay noloshooda ku maareeyaan ayaa hadana waxa soo taraysa cabashada ka soo yeeraysa booyadaha kala duwan ee biyo dhaaminta uu sameyn lahaa deegaanadaasi cabashada booyadaha ayaa salka ku haysa qiimaha kor u kacay ee shidaalka ee Soomaaliland maalmi la soo dhaafay ayaa qiimaha shidaalku si xawliya sare ugu kacay booyadaha kala duwan ayaa waxay sheegeen hadii ay biyo dhaamin u sameyn lahaayeen dadka deegaanadaasi aanay isgalaynin qiimaha shidaalka lagu iibinayo iyo deegaanada oo aad u fog biyo dhaaminta doonaya iskaashatada ay ku midoobeen booyadaha kala duwan ee biyaha dhaamiya oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa cabasho xoogan diray waxaana warbaahinta la hadlay Xiis Cumar Maxamed gudoomiyaha iskaashatada booyadaha iyo Nabadoon Maxamed Xiis oo ka tirsan iskaashatada booyadaha baaqooda ayaa u dhignaa sidani halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ka hadlaya biyo la'aanta jiilaalka duruufta dadka haysato aad waxa la galay waxaanu sheegaynaa xukuumadda Soomaaliland in la galay waqti adag oo biyo la'aana in agooma biyo la'aayeen inay danyartii biyo la'aaday in intaa waxa dheer haddana inuu shidaalka kacay oo shidaalka aad u qaaliyoobay qoladayadii booyaduhu waxaanu ka caabananaa shidaalkii oo nagu kacay shidaalkii oo qaaliyoobay biyihii oo fogaaday dadkii oo baahi badanay hayso hadh iyo habeen ma seexano biyo la'aanta waddanka ka jira waa ogtiin dowladda iyo xukuumaddu waxaanu aad weyn hoos nolo eegaanu leenay biyo la'aan bay waxa jirta shidaalkii oo kacay shidaalkii oo aad u qaaliyoobay aanan tahli karin dadkii oo lixdankii kuneen ku shubanay aan qaarkood bixin karinba marka waxaan xukuumadda ka codsanaynaa inay hoos noo eegaan oo dadka eegaan oo waqtiga eegaan oo shidaalka naga jabiyaan oo shidaalka culaysna laga saaro shidaalka culays badan buu marayaa danyartiina way ku goobay agoomaa jira dad danyaraa jira dad aan lacag lahayn baa jira miyigii baa lagu haraadanyay miyiyo magaalana way isku wada xidhanta way wada haraadantay marka mudane madaxweyne aad maadaama madaxii u sarreeyatay waxaanu kaa codsannaa inaad noo amarto ee wasaaradaha hoose ee ku shaqle oo shidaalada la jabiyo oo dadka la eego waxaanu halkan kaga codsanaynaa xukuumadda ugu horreeya muuse biixi cabdi iyo wasiirkiisa ganacsiga iyo dhammaan madaxda kale ay qusayso hawsha aanu ka cabanaynay aanu saxaafadda u taaganahay hawshaasoo ah shidaalka kacay ee ilaa xadka 2 bilood ee u dambeeyey u kordhay iyo biyaha fogaaday ee iyaguna jiilaashaday iyo danyarta dunuufaysan ee ku dhaqan waddanka saddexda arrimood ee isfuulay ayaa shaqadayadii culays badan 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 saaray waanu shaqayn karlaanay waanu adeegi karlaanahay dunuuf darteed shidaal kacay dartii masaakiintii oon lacag hayna darteed waxaanu xukuumadda ka codsanaynaa uu madaxweynuhu hoggaaminayo wasiirka ganacsiga ka codsanaynaa dhammaan madaxda kale ka hooseysa aan ka codsanaynaa in ay farageliso shidaalka waddanka yaalla ee 2 bilood ee u dambeeyey sida xun u kacay ee sixirbararka saayidka ah in hawshaa la farageliyo in hawshaa wax laga qabto in waxa weeyaan arrintu ay caadi noqoto danyartuna ay wax badan insha allahu tacaala ay ka macaashi doonaan iyagoo iyaguna dee ka codsanaya kolley imika halkan ma joogaan danyartu laakiin waxay codsanayaan iyaga laftoodu wixii walba laga jabiyo oo shidaalka laga farageliyo luqmaan maxamed faarax bulsho tv hargeysa ma ogtahay macmiil in shirkadda somtel ay ku daafurtay wejigii 2aad ee abaalmarinta 5,000 ee hadiyado taasi ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo hyundaya mobilo talaagado qasaalado tablets dhammaantood baa shirkadda samsung dahab iyo dalxiis hotelada damala ayaa kugu jirta hadiyadaha iyo sidoo kale accounts dahab shiil ah oo ay lacag kugu jirto haddaba si aad uga mid noqotid guuleystayaasha fadlan si joogto ah u isticmaal adeegyada somtel sida ku hadalka internetka iyo adeega casriga ee e-dahab markasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda somtel waxaad fursad u helaysaa inay heladaadii asxaabtaada ay ku codeeyaan bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka somtel uu soo xuli doonaa 50 macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga 2aad tusaale ahaan macmiil gal qaybta fariimaha ee telefoonkaaga kadibna geli telefoonka qofka aad doonaysid inaad u codeysid adiga oo u diraya lambarka 5,000
waxaanad ugu diri kartaa si lacag la'aan ama si bilaash ah wixii faahfaahintaas dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333